ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday maanta booqasho ku yimid magaalada Garoowe. Dowladda Puntland waa ku faraxsannahay inaan ra'iisul wasaaraha ku soo dhawoow Garoowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Waqti gaaban weeye, waa soo dhoweyn insha allah wixii warar aana way noo dambeyn doonaa guulaha ka dhigo. Marka dhulkiinu kusoo dhawaada soo dhowo. Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya Puntland. Waa ku mahadsan tihiin, waxaan mahad gaar u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay ii soo dhoweeyeen. Magaaladan maahan magaalada markii ugu horreysay aan imaado, waa magaaladaydii oo muddo 14 sano aan ka shaqeynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh ee aad ii fidiseen madaxweyne ku xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.